بشارة بشارة بالقير راح شعبك الصوماليد عروه هنا بشارة يكون فرح الدورة او بشارة واتهاي ما انتنا محاد نو هايسا او سيسكي كاللومي ايان بشارة هايدا او محاد او هايسا وحاو بانتيا اينان قويس كاد كدلت اي قبيل كاد كدلت اي عيدة كسو جدو يا عباها يا هايدا انتبا اسل كود اينا نقوكين او نقو مرين نام كدين ايدا تاس او اح عم عليا دا او عم قادنو انلاقو اديقو او عن صوبارين ايدي سوشيين برنانك مقال كادا منا ببرنانك كينين ayaan ku ballan qaadin ah dunida meelo bakir kaga noolo oo siday ku suura gali karta aniga oo magacayga la aqoon hadii aan candhuufta kaliya la iga qaado oo marka ma waxaad leedahay telefishin iyo idaacad looma baahna in la tago looma baahna telefishin iyo radio iyo inaad la baafin nidaamka baafinta Soomaalidu hadda taagan tahay waa nidaam shaqma ah ceeb ah fadhiha وأن لا قياسي كرين قفت النباتات كسوغاري كريسا هذا هو تاسوا لغا تغيو هذا هو حقت هذه إذا إيسان جرين يا وحلوهي الكريا قويس كذا إذن كاورين إذن إيسوغان إذن بحاجة ليسا سيساران قويس كذا وارونتا أو نباتات سواه كرتا واحد نوغو بشارين إيسا إن أنيغا أو قف إغا ور هايسا إيسان جرين إن آن سيطوس أه إهلا دايدا iyo qaraabadayda u helayo waxaanu xaqiiqo aan ku balan qaadayna inaan qoyskaada ku heli doono anagoo mareena nidaamka casriga ee dunida hadda isticmaasho kaas oo adeeneeda iyo baaritaan labada isku direyna oo dad badan oo dhibaateysna baa dhibaatada ka baxayee waa baguule oo hadda waxaan ku weydiinayaa xageen kala soo xariiri kara waxaad la soo xiriirtaa ururka mideynta qoysaska kala lumay ee qoys mideeye kaas oo hadii aad dunida meel uga ka joog qoys miday waxa uu ku sahlayaa inaad qoyskaasi sahlan hesho oo halkaasi qoysku balantayno ay noqoto insha Allah in qoyskiin midowo midnimo ayaad leenaa hadaba la soo xiriir si aad u hesho fariimo iyo sida aad runtii isku diiwaan gelin karto ama aad u heli doonto hadaba la soo xiriiriya ciwaanada shaashada ku yaala waxaan leenahay midayntu iyo midnimadu ayaad qoysaska Soomaaliyeed u ballama insha Allah waxaan noqon doontaan kuwa la midooba qoysaskiina oo inta sanooyinka badan aad ku aaminaysay inaad mar ula midoodo waxaan leeyahay balantiin waa miday qoys miday balantiin waa qoys miday qoys miday qoys miday bishaaro bishaaro dalqeer raha shacabka Soomaaliyeed waxaan u haynaa bishaaro ay ku farxi doonaan oo bishaaro waa tahay maantana maxaad noo haysaa qoysaskii kala lumay ayaan bishaaro u haynaa oo maxaad u haysaa waxa hubantiya inaan qoyskaad ka dhalatay iyo qabiilkaad ka dhalatay iyo ciidda ka soo jeedo iyo aabaha iyo hooyada intaba asal kood inaan ku keeno anagoo mareen nidaamka DNA-da taas oo ah amcaliyada oo aan qaadno anagu adiga oo aan soo barigin idin isu sheegin barnaamij muuqaalkaada midna barnaamijka keenin ayaan ku ballan qaadayna dunida meelo bakir kaga noolo oo siday ku suura gali karta aniga oo magacayga la aqoon hadii aan candhuufta kaliya la iga qaado oo marka ma waxaad leedahay telefishin iyo idaacad looma baahna in la tago looma baahna telefishin iyo radio iyo inaad la baafin nidaamka baafinta Soomaalidu hadda taagan tahay waa nidaam shaqma ah ceeb ah fadhiha oo aan la qiyaasi karin qofta dhibaatada kasoo gaari karaysa hadaba taas waa laga tagayo adoo xogta hadii cid aysan jirin ayaa waxa lagu heli karaya qoyskaada cidina ka wariin cidina aysan ayaad waxa helaysaa si saaran qoyskaada waa runta oo dhibaatadaasi waa jirtaa waxaad noogu bishaareynaysaa in aniga oo qof iga war haysa aysan jirin in aan si toos ah eheladayda iyo qaraabadayda u helayo waxaanu xaqiiqo aan ku ballan qaadayna inaan qoyskaada ku heli doono anagoo mareena nidaamka casriga ee dunida hadda isticmaasho kaas oo adeeneeda iyo baaritaan labada isku direyna oo dad badan oo dhibaateysna baa dhibaatada ka baxayee waa baguule oo hadda waxaan ku weydiinayaa xageen kala soo xariiri kara waxaad la soo xiriirtaa ururka mideynta qoysaska kala lumay ee qoys mideeye kaas oo hadii aad dunida meel uga ka joog qoys mideeye waxa uu ku sahlayaa inaad qoyskaasi sahlan hesho oo halkaasi qoysku balantayno ay noqoto insha Allah in qoyskiin midowo midnimo ayaad leenaa hadaba la soo xiriir si aad u hesho fariimo iyo sida aad runtii isku diiwaan gelin karto ama aad u heli doonto hadaba la soo xiriiriya ciwaanada shaashada ku yaala waxaan leenahay mideyntu iyo midnimadu ayaad qoysaska Soomaaliyeed u ballama insha Allah waxaad noqon doontaan kuwa la midooba qoysaskiina oo inta sanooyinka badan aad ku aaminaysay inaad mar ula midoodo waxaan leeyahay balantiin waa miday qoys miday balantiin waa qoys miday qoys miday qoys miday bs
بشاره بشاره بالقيرها شعبك الصومالي عنو هنا بشاره يكون فرح الدورة أو بشاره واتهاي ما أنتنا محاد نو هيسا قوسيسكي كلامي يان بشاره هيدا أو محاد وهايسا وحوبنتي أنا قويس كات كدرت قبيل كات كدرت يعيد الكسر جد يا باي هوا إذا أنت بقى أصل كودي أنا كوكن أنا قمر النام كدين هذا تاس أه عن عليه ذا عن قارنه أنا أديك عن صوبارين إذا سوشيين بنا مقال كذا منا ببنا ككينين أنا كوبر لقادين ها دونه ده ميرو بكر كذا نورو أو سيداي كسورة جلي كرتا أنيق أو مجا عيجا لا أكون هدي أن عن رفت كلي لا إجا قادو أو مركا موحد لا ذهاي تلفزيون يا إذاعات لوما باهنا إن لا تجو لوما باهنا تلفزيون يا راديو يا أنا لبافين نعم كبافين تسمعوا حتى تاعنا وأنا نعم شقماء عبا فضحة وأنا لا قياسي كرين قفت دباتك سوغاري كريسة هذا وتحسوا لقى تجيو هذا حط هذه إذا يسنجرين يا وحلوه الكريا كويس كذا إذا كاورين إذا نسوعان يا دوحة ليزا سيسان كويس كذا وارنتا أو دبات هذا سواجرتا واحد نوغو بشارين إيسا إن أنيغا أوقف إيغور هايسا أي سنجرين إن أن ستوس إهلا دايدا إيو قرابة دايدا أوهلا يو وحانو حقيقة أن كوبا لنقادينا إن أن قويس كادو كوهيري دونو أنا قو مرينا نعم كعسرق إدنو دهات إستعماشو كاسو أدينا إيدا إيو باريطان لبدا بسكو درينا أو داد بادن أو ديباتيسنا با ديباتا دا كباحيي وابا قولي أو هادا وحان كويدينا يا حقين كلاسو حريري كرا وحادلسو حررتا أوروكا ميدين تا قويسس كرالومي قويس ميدين kaaso hadii aad joogto dunida meel uga kajo qoys miday waxa uu ku sahlaya in aad qoyskaasi sahlan hesho oo halkaas qoysku balantayno ay noqoto insha Allah in qoyskiin midowo midnimo ayaad leena hadaba la soo xiriir si aad u hesho fariimo iyo sida aad runtii isku diiwaan gelin karto ama aad u heli doonto hadaba la soo xiriiraya ciwaanka shaashada ku yaala waxaan leenahay midayntu iyo midnimadu ayaad qoysaska Soomaaliyeed u balama insha Allah waxaan noqon doontaan kuwa la midowa qoysaskiina oo inta sanooyin ka badan aad ku aaminaysay inaad mar ula midowdo waxaan leeyahay balantiin waa miday qoys miday balantiin waa qoys miday qoys miday qoys miday bishaaro bishaaro dalqeyrraha shacabka Soomaaliyeed waxaan u heynaa bishaaro ay ku farxi doonaan oo bishaaro waa tahay maantana maxaad noo haysaa qoysaskii kala lumay ayaan bishaaro u haynaa oo maxaad u haysaa waxa hubantii inaan qoys kaad ka dhalatay iyo qabiil kaad ka dhalatay iyo cid aad ka soo jeeddo iyo aabaha iyo hooyada intaba asal kood inaan ku keeno anagoo maray nidaamka DNA-da taas oo ah aan aliyada oo aan qaadno anagu adiga oo aan soo barigin idin soo sheegin barnaamij muqaalkaada midna barnaamijka keenin ayaan ku ballan qaadin ah dunida meel bakad kaga noolo oo siday ku suura geli kartaa aniga oo magacayga la aqoon hadii aan aan dhufta kaliya la iga qaado oo marka ma waxaad leedahay تلفزيون يا إذاعات لوما باهنا إن لا تجو لوما باهنا تلفزيون يا راديو يا أنا لبافين نعم كبافين تسمعوا حتى تاعنتها وأنا نعم شقماء عبا فضحة وأنا لا قياسي كرين قفت دباتك سوغاري كريسة هذا وتحس ولا قت تجيو هذا حط هذه إذا يسنجرين يا وحلوه الكريا كويس كذا إذا كاورين إذا نسوعان يا دوحة ليزا سيسان كويس كذا وارنتا أو دبات هذا سواجرتا واحد نوغو بشارين إيسا إن أنيغا أوقف إيغور هايسا أي سنجرين إن أن ستوس إهلا دايدا إيو قرابة دايدا أوهلا يو وحانو حقيقة أن كوبر لنقادينا إن أن قويس كادو كوهيري دونو أنا قو مرينا نعم كعسرق إدنو دهات إستعماشو كاسو أدينا إيدا إيو باريطان لبدا بسكو درينا أو داد بادن أو ديباتيسنا با ديباتا دا كباحيي وابا قولي أو هادا وحان كويدين إيا حقين كلاسو حريري كرا waxaad la soo xirirtaa ururka mideynta qoysaska kala lumay ee qoys mideeye kaasoo hadii aad joogto dunida meel uga kajo qoys mideeye waxa uu ku sahlaya in aad qoyskaasi sahlan hesho oo halkaas qoysku balantayno ay noqoto insha Allah in qoyskiin midowo midnimo ayaad leena hadaba la soo xirir si aad u hesho fariimo iyo sida aad runtii isku diiwaan gelin karto ama aad u heli doonto hadaba la soo xiriiraya ciwaanka shaashada ku yaala waxaan leenahay mideyntu imminnimadu ayaad qoysaska Soomaaliyeed u ballama insha Allah waxaan noqon doontaan kuwa la midooba qoysaskiina oo inta sanooyin ka badan aad ku aaminaysay inaad mar ula midowdo waxaan leeyahay balantiin waa miday qoys miday balantiin waa qoys miday qoys miday qoys miday